wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomar ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaadiidka. Wasiirka ayaa sheegay in saddexda sane ee lasoo dhaafay joogay wasaaradda in shaqaalaha la guddoonsiiyey abaalmarino badan. Wasiir oomar ayaa shaqaalaha ugu mahadceliyay dadaalka ay wadaan islamarkaana ay halkooda ka sii miisaan maadaama ay u ugmin yihiin waajibaad qaran oo saaran iyaga qudhooda. intii hadda saddex sano ugu dambeysay ee wasaaradda aan joognay, wasaaradda waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino tiro badan. Abaalmarinadaas wasaaradda waxaan filayaa badi lalama soo doonin waxaa lagu siiyey wax ay mutaysatay. Qofka mutaystay aniga maaha, wasiirada kale maaha, waa shaqaalaha wasaaradda. waxaan runtii rabaa marka shaqaalaha wasaaradda inaan aada ugu mahadceliyo dadaalka ay wadaan ay halkaasi kasii kordhiyaan hadduu ilaahay ka raalli noqdo. Waxaa xusid midan shaqaalihii qaatay abaalmarinada kulli lama wada siin karin shaqaalaha, marka qaar badan oo mudnaa waxaa laga yaabaa laga tegay inay jiraan. Marka insha allah marka soo socota ayay iyagana qaadan doonaan hadduu ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaradda meeshii aan soo gaarsiinay meel ka sii weyn in aan gaarsiinay insha allah tacaala. waxaa also xusid mudan in madaxda naga sarreysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba ay si buuxda gacan inooga siiyaan wax alla wixii aan nooga baahanno dhinaca madaxda. marka iyagana aad ayaan ugu mahadcelinayaa. wasaaradda waxyaabo badan ayaa usoo qabsamay hadda sidii la sheegay ee ka mid ahayd soo celintii, soo wareejintii maamulkii hawada, soo wareejintii shaqaalaha, soo wareejintii dakhliga, shuruucdii aan sameynay dhinaca gaadiidka, dhinaca aviationka intaba. hadda insha allahu tacaala waxaan ku tala jirnaa soo celintii Somalia Airlines. soo celinta Somali Airlines sida aad qaybihii horeba uga qayb qaadateen, haddana waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in aad kasoo qayb qaadan doontiin. guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somali Airlinesna way noo iman doonaan hadduu ilaahay ka raalli noqdo si aad isu baratiin hadduu ilaahay ka raalli noqdo. waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahadceliyo tiimka gaadiidka, naadiga gaadiidka oo sida la sheegay taariikh dheer lahaa, muddadii ugu dambeysayna dhinac dhaqaale iyo dhinac kaleba waxoogaa hoos u dhac uu ku yimid. waxaan rajaynayaa maanta macalin Tuke hadalkiisii inuu dib noo soo celin doono, aan tiimkii dib u abaabuli doono, maadaama ay iyagu innaga naga mid yihiin sida aad isu abaabusheen siyaabihii kale ee hadda la sheegayay Abu Faluu sheegayay oo kale, inaan innagana is-abaabulno wax alla wixii awoodan geysan karnana aan geysanno oo tiimkaasi aan garab istaagno insha allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya. waxaan u mahadcelinayaa la taliyaasha wasaaradda, ugu horreeyo Sheekh Kulmiyo iyo dadkan muddada dheer soo shaqeynaya, runtii wax badanna nala soo qabtay. wasaaraddana u ah archive u ah wax alla wixii aan u baahan ama shuruuc ha ahaado ama wax hore ha ahaado aan dib ugu noqono iyaga oo niraahna sidee loo sameyn jiray oo markasta guidance-gada na siiyo. dhammaan la taliyaasha runtii aad ayaan ugu mahadcelinayaa. volunteerada waxaa arkayseen dad badan oo maanta qaatay abaalmarino oo ka mid ahaa volunteerada qaarkood aan aniga wasaaradda ugu imid iyo qaar cusub intaba oo aqoon iyo khibradna leh wax badanna kusoo kordhiyey wasaaradda. oo hadda waxaa inala jooga guddoomiyaheenni guddoomiye waxaa jooga dhalinyaro badan oo wax soo baratay oo volunteer ah muddana nala soo shaqeynaysa insha allah tacaala. waxaan rajaynaynaa dayn cafiska marka uu naga dhammaado, hadda uuba naga dhammaaday, in dadkaasi iyagana shaqaale laga dhigi doono hadduu ilaahay ka raalli noqdo. maxaa xusheen cusmaan horyaal tv magaalada Muqdisho.